mudanayaal iyo mari wooyin mar labaad ku soo dhowaada dhakhtarka ganacsiga kal fadhigan waxaan uga hadli doonaa hadduu alla yiraahdo waxa afka qalaad lagu yiraahdo marketing mix iyo sida aanu u turjunnay si casharkeennu uu u noqdo mid ku baxaya afka soomaaliga sideedaba kelmadda marketing markii aan fiirinno qaamuuska Oxford Dictionary macnaheedu waxa weeye suuq geyn kelmadda mix markaanu fiirinno oo isla qaamuuska iyo qaamuusyada kale ee fasira luuqadda ingiliishka aanu kaashannay waxaanu soo helnay kelmadda ama macnaha ugu dhow ee soomaaliga ah inuu noqonayo isku jirka ama isku darka haddaba halkan casharkeennan waxaanu ku baran doonaa ama aan isticmaali doonaa weedha ah isku jir ama isku dar ka suuqgeynta taasoo aanu ula jeednay in macnaheedu yahay marketing mix haddii intaas aan ka gudbo mudanayaal iyo marwooyin sidaad og tihiin waxaan ku baranaynaa casharkan ama sideedaba kooruskan dhammaantiis waxaanu ku baranaynaa waxa loo yaqaano afarta qaybood ee suuqgeynta sidaad og tihiin haddii aan afka qalaad ku sharaxo afarta qaybood ee suuqgeynta waxay ka kooban yihiin midda koowaad waa producti oo macnaheedu yahay wax soo saar wax soo saarkaasoo isugu jira badeeco iyo ama adeeg wax soo saar marka la leeyahay waxaa laga waramayaa waa wax soo saar waxtar u leh macaamiisha ama dadka iibsanayo haddaba wax soo saarku wuxuu noqon karaa badeeco oo ah mid la taaban karo ama wuxuu noqon karaa adeeg oo ah waxaan la taaban karin sida dhakhtarinta iyo la talinta iyaga lama taaban karo waa adeeg aan la taaban karin sidoo kale waxaa ka mid ah afarta qaybood ee suuqgeynta oo aanu ugu magac darnay ama aanu ereybixin uga dhignay isku jirka ama isku darka suuqgeynta place oo macnaheedu yahay goobta ganacsiga ama xarunta uu ganacsigu degayo ama degan yahay xarunta ganacsigu degan yahay waa meesha ganacsaduhu badeecadiisa ama adeegiisa ku iibiyo waxaa ka mid a xarunta meelaha haddii shirkaddu ay shirkad weyn tahay ay badeecadeeda ku kaydiso oo dabcan stoorkii wuxuu ka mid noqonayaa place ama goobtu ka mid noqonayaa sidoo kale waxaa ka mid ah afarta qaybood ee suuqgeynta price oo macnaheedu yahay qiimaha alaabta la iibinayo badeeco ama adeeg qiimaha waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa discountiga ama qiimo dhimista waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah sidoo kale qiimaha lagu iibinaya badeecada taasoo iyadu ku imaanaysa qarashkii oo loo geeyey ama la saaray faa'iido sidoo kale afarta qaybood ee suuqgeynta waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano promotionka oo aanu ku fasirnay soomaaligiisa suuqgelin suuqgelinta waxaa ka mid ah xayeysiiska waxaa ka mid ah dadka inaad u sheegto faa'iidada badeecadaada ama adeegaada uu leeyahay akhyaarey halkaas waxaan uga waramay oo aan halkaas ku soo gabagabeeyey afartii qaybood ee suuqgeynta haddaba afartan qaybood oo suuqgeynta waxaa alifay 1960-kii nin la oran jiray Edmunda Jaremo McCarthy ninkaasoo dhalashadiisu ay tahay Maraykan oo dhashay 1928-dii wuxuuna geeriyooday 2015-kii aan soo dhaafnay ninkaas ayuu ahaa ninka ugu horreeyay ee kelmadahan 4Bs ama afarta qaybooda suuqgeynta ama isku jirka ama isku darka suuqgeynta sida shaashadda inankaga muuqata ninka alifay ninkaasuu ahaa macnaha uu ula dan lahaa iyo waxyaalaha uu ku fasirana waa sida aan soo sheegay haddaba taariikhdan dhow ee aan joogno sannadii 2016-kii ayaa dadyow kala duwan waxay isku dayeen bal inay fidiyaan qaybaha suuqgeynta
haddaba halka haddaan ku hakado, maxaa loo doonayaa in la ogaado qaybaha suuqgeynta? Aslama suuqgeyntu maxay tahay? Horta halkan tacriif yar ama inaanu isla fahno suuqgeyntu waa maxay. Suuqgeyntu waa badeecada ama adeega aad iibinayso inaad suuqa geliso oo aad ka iibiso macaamiishaada adigoo isticmaalaya qiimo mucayana oo faa'iide ay kugu jirto. Qiimahaasoo ay awoodi karaan macaamiishu. Haddaba suuqgeyntu intaas aan sheego way ka ballaadhan tahay, maxaa yeelay suuqgeyntu waxay bilaabataa, laga soo bilaabo haddii aanu badeeco ka hadleyno, markii ay warshadda ka soo baxdo ilaa ay qofka macmiilka gacantiisa ka geliso ama qofka ugu dambeeya isticmaalaya badeecadaas ay gacanta uga geliso, suuqgeyntu waa soconaysaa. Xataa culummada suuqgeyntu ku takhasusay waxay aaminsan yihiin suuqgeyntu maba dhammaataba. Xataa markuu qofka macmiilka ah badeecada gacanta ku dhigo, waxaa jira wax la yidhaahdo adeega ka dambeeya iibka, idan kaas ku dhiiso waa suuqgeyn. Waa casharadeena dhammaan uga hadlaynaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo after sales services, hadduu alla yidhaahdo. Haddaba akhyaarey, haddii aan tacriifka mar labaad ku celiyo, suuqgeyntu waxa weeye shaqada la qabto si loo gaarsiiyo badeecada ama adeega qofka macmiilka ah oo looga iibiyo, isla markaasna loogu qanciyo inuu dheefsado oo ay baahidiisa daboosho. Waxaad moodaa marka shaqada suuqgeyntu waa shaqo aad u ballaadhan. Inta haddaan ka gudbo muddooyinkan dambe, labadii sano ilaa saddexdii sano ugu dambeysay, waxaa soo badanayay culumo fara badan oo wax ka qorta suuqgeynta, kuwaas oo ka hadlay ama in badan isku dayay inay fidiyaan hal abuurkii uu sameeyey Dr. Edmonda McCarthy 1906, kaasoo ahaa the 4 P's, afarta qaybood ee suuqgeynta, ee kala ah wax soo saarka, qiimaha, goobta ganacsiga, iyo suuqgeynta ama suuqgelinta. Afarta qayboodba waxay isku dayeen inay ballaadhiyaan oo qaybo kale ay ku daraan. Halkaas waxaa ka dhashay waxa la yidhaahdo 3 P's. 3 P's waxay ku darsamayaan 4 P's-kii hore u jiray ee 1906-kii la abuuray, halkaasoo wadartu ay noqonayso 7 P's sida shaashadda idinkaga muuqata. Haddaba 4 P's waa ka warramay oo waa isfahansiinay. Hadda bal aan ka hadalno 3 P's iyo waxa loola jeedo. Haddaan afka qalaad ku sharaxo, 3 P's waxaa ka mid a process, 2 physical environment, 3 people. Maxay tahay haddaba? People-ka aan ku hormarnay waxay leeyihiin suuqgeyntu kaamil ma aha ilaa la helo dad suuqgeynta sameeya. Waa sax. Waxaad u baahan tahay ganacsadow marki aad goobta ganacsiga furto, markii aad badeecada keento goob ganacsi aad furto, badeecadii qiimo aad u samayso, aad doonayso inaad suuqgelin ku samaysid, waxaad u baahan tahay dad suuqgelintaas sameeya oo dabcan xirfadlayaala, oo dabcan awoodi kara inay dadka ka dhaadhiciyaan badeecadaada ama adeegaaga inay iibsadaan. Haddaba halkaas waxaa laga maarmaana in la helo dad ama shaqaale xirfadlayaala oo yaqaana sida wax loo iibiyo ama sida wax loo suuqgeliyo. Halka kan suuqgeyn iyo suuqgelin waa kala labo. Suuqgeyntu waa maadadan ballaadhan ee iyadu aan nidhi waxay ka soo bilaabataa markii badeecada warshadda laga soo saaro ilaa looga geynayo qofka macmiilka isticmaalaya badeecadaas ee dheefsanaya, ilaa kadib marka la iibiyo adeega soconaya ayaa la yidhaahdaa suuqgeynta. Suuqgelintu laakiin waa adeeg isagu bilaabanaya badeecadii marka la helo, goobtii la furo, badeecadiina qiimo loo sameeyo, lagu iibiyo. Shaqo yaroo markaa bilaabanaysa weeye oo danta laga leeyahay waxa weeye badeecada ama adeega in la riixo oo suuqa lagu riixo. Marka tani waxa weeye waa short term, waa shaqo yaroo kooban marka la barbardhigo suuqgeynta ballaadhan.
iyadoo si tafsiil ahna waxaad ku baran doontaan casharada soo socda. Haddaba bida saddexdii b three bs baan ka hadlaynay. Bida labaad waxa weeye waa physical environment, wixii oo ah muuqaalka meesha aad ku ganacsanayso. Culummadan dambe ama ama tusaale usoo qaadanno dadka saddexdan bs soo dabaalay waxaa ka mid a macad la yidhaahdo Chartered Institute of Marketing, SIM, CIM, macadkaasoo Ingiriiska ku yaalla ayaa aada u buunbuuniya oo in badan wuxuu isku dayaa inuu maaragtaayo sharaxaado badan ka bixiyo ahmiyadda three bs-kan dambe ay u leedahay ama ay u leeyihiin suuqgeynta iyo shaqada suuqgeynta la xiriirta. Waxay yidhaahdeen goobta qofka ganacsadaha uu ku ganacsanayo oo badeecadiisa ee u taallo uu ku iibinayo ama adeega uu ku fulinayo waa inay noqotaa meel habboonoo qorxoon oo soo jiidanaysa dadka macaamiisha ah. Anu waxaan aaminsanahay quruxda waxaa ka muhiimsan nadiifka iyo nadaafadda. Meesha qofka macmiilka uu kugu imaanayo waxaa muhiim ah inay noqoto meel nadiif ah oo qofku naftiisu ay ku qanciso. Runtii meel aan nadiif ahayn qofna kuma qancayo. Idan dadkani waxay sharaxayaan oo ay leeyihiin waa muhiim meesha qofku imanayo ee adeega loogu qabanayo inay noqoto meel nadiifa ama badeecada looga iibinayo. Bida saddexaad waa process, haddii aan afka qalaad ku sheego uu macnaheedu yahay hanaanka ama tallaabooyinka uu qofku qaadayo si uu u iibsado adeega ama badeecada. Kasoo qaad, anigu waxaan rabaa inaan mobile iibsado. Mobile baan iibsanayaa, waxaan tagay dukaamadan boosaasood ka mid a ee waaweyn oo iibiya mobilada. Tallaabadan qaadaya maxay tahay? Waa imanayaa qofkii iibiyaha ahaa, baan u imanayaa, waxaan weydiinayaa mobile aan raadinayo ama waxaan fiirsanayaa mobilada saaran front table-ka ama miiska ku sharaxan ayaan fiirsanayaa, mid baan dooranayaa, midkaasaan rabaa baan leeyahay. Wuxuu sameynayaa, wuu soo qaadaya, qiimihiisu ii sheegayaa, qiimihii baan ku heshiinaynaa, wuu ii tijaabinayaa, lacagtii baan bixinayaa, dabadeedna mobilkii sidaas ayaan ku yeeranayaa. Idan hanaanka iibka waa inuu noqdaa hanaan fudud oo uusan qofku dhibsan, ayay leeyihiin culummadan dambe. Marka runtii SIMA iyo culummada kale ee soo dabaashay saddexdan bs ee dambe waxay aaminsan yihiin inay muhiim tahay saddexdan bs inay muhiim u tahay shirkadaha iyagu adeega bixiya, sida dhakhaatiirta, dadka daaweeya, sida kuwa talabixinta sameeya, alaaba adeega iyo dadka bixiya lama kala saaro. Adeegu waa ka duwan yahay badeecada, oo badeecada qofkii soo saaray waxaa laga yaabaa inaysan macmiilkiisa arkin, laakiin adeega qofka soo saaray oo qabanaya adeega iyo macmiilku waa inay kulmaan. Tusaaleen, qof ninka dhakhtarka ah ee isagu dadka daaweeya, qofka macmiilka ah oo ah qofka bukaanka ah waa inuu la kulmaa dhakhtarka si adeega uu u helo. Idan waxay culummadan aaminsan yihiin saddexdan b ee dambe waxay muhiim u yihiin ama aada ay u anfacayaan ganacsiga ama shirkadaha iyagoo adeega bixiya. Runtii aada iyo aada baad ugu mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen. Casharkeennan waxaan ku baranay laba qaybood oo aanu uga taariikhaynay qaabkay ku yimaadeen iyo waxay ka kooban yihiin. Sidoo kale waxaan ku baranay erabixida marketing mix. Haddii aan si kooban ugu laabto marketing mix, markii aan soomaaliyeynayna waxaan ku soomaaliyeynaa sidaan: marketing waxaa lagu fasiray suuqgeyn ama suuqgeynta, mixna waxaan ku fasirnay isku jirka.
markii marketing mix la fasiro isku jirka suuqgeynta ayay noqonaysaa sida shaashada ka muuqata. Waxaan sidoo kale sheegnay 4Bs wax loo yaqaano inay jiraan oo afka qalaad lagu yidhaahdo product, price, promotion and place. Sidoo kale waxaan sheegnay macnaha 4Bska oo macnaheedu yahay wax soo saarka, goobta ganacsiga, qiimaha badeecada lagu iibinayo iyo suuqgelinta. Sidoo kale waxaan sheegnay 3Bs wax la yidhaah inay jiraan oo aanu ku macnaynay people, physical environment and process, oo af soomaaligiisu macnaheedu yahay dadka shaqaynaya, staffka ah oo ka shaqaynaya iibinta badeecada ama adeega uu ganacsaduhu iibinayo, goobta quruxda ama soo jiidashada goobta wax lagu iibinayo, iyo tallaabooyinka ama hanaanka iibka, tallaabooyinka ay tahay inuu qaado si qofka macmiilka uu u helo badeecada ama adeega. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin hadduu alla yidhaah inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan aaminsanahay casharkan iyo casharada dambaba inay qayb weyn ka qaadan doonaan horumarinta ganacsigiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.